الرحمن الرحيم كنت وعن اون اسندا وديال ميل باجوكتان كنا سو دوادا برامج غار او هلينا عاوا برامج اسو كو سابسان يحي امنيغا استراتيجيه دالكا اي وحي علماء الصومال كي قوانا ام واركان هيشيشيه دولده الصوماليه لكا شي دالكا ديرسكا برامج عاوا حنا مرتن وغا شي على وجيس او اح وغيه غوت هاي دول علماء الصوماليه سمركانا wax badan ka arimaha Soomaaliya caawinnooga falanqeyn doona wax badan oo arimahaasi iyo heshiisada dawladda Soomaaliya ee gashada dalka caalamka shaacale soo do tirsiga qaranka Soomaaliyeed daanskan saado ma san tahay bal hadii horeyn su'aashu hore san ku weydiino maxay aasaaska ama amniga guud saadid u yahay in dawladda Soomaaliya ama madaxweynaha jamhuuriyadda oo la gol heshiisada kala caalami ah dawladda hadal iska sida Ethiopia iyo Eritrea بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مركو قهر رئيسة أدبان ذكومة عنايا بهذا تي بي هي إذا عاد أخران كبا وزارة غرفة فنتا مركو حيلا رنتي أمن استراتيجية يا ذلك إيو دينتين إسلام كي مقدس كا سيدا أي أرمها سحوقة تري وأرن آذ مهمة ونقم عصان تهاي سعاشا إلهي سبحانه وتعالى كون كان عوى أبو ري لا بشي in ilaahay lagu caabudo sidagan iyo in la amiro oo dawlad inta lagu dhiso horumar laga sameeyo oo dadku ay noolaadaan markii ilaahay caabudayaan iyagoo nolol wanaagsan haysto oo sharaf iyo horumar ku jira sidaas daraadeed markastaba waxa aasaas u ah sida ilaahay quraanka noogu sheegay laba shay nolosha aasaas u ah labadaas waxa way horumar dhaqaale oo nolosha maareeya iyo amni labadaas labaduna dawladda u baahan yihiin qala tacaala allahu wuxuu leeyahay فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وأمنه من خوف هعبد رب كان بيت كان اسكله وحق عبسنا نبت قليه كسيي حق قاجدنا كسيي نرل ونعكسن مركا هلكا صحوة يا مركا إنا العبادة لهيري كرين هدان لهيرين أمني يهرمر دقالي لابدن لهيري ما يهدان إيه مع العبادة بهدان لهيرين دولة سيدة درادة وحانا سيبناقة الحمد لله صوماليا ومدة دولة ديادو أي مرنا مغنيد إن بغنا إلو تنيسي إن مانتا عهد عصب أبو بلوضي وأي دولة الصومالية وقامنا يا محمد عبد الله محمد فرماجة أي تلابة واوين أو تابنا يا أمن استراتيجية هي الصومالية هي هرمر كيسة إن دولة قادة أمن مركة لك هذا استراتيجية أمن وحي سوجرة أمن غذائية حقر نرشا رايشن كالعناي إن لا إلالي أو لا توفيري ولا ميسترو أمن يا ليلة أمن غذائية هي وحاجر أمن سياسية هي أمن حق جستس أم حق عدالة قطع اللغة هي أمني وحاجر مارتي أيضا وحد أمني لا عام كهولا يقانا هي أمن فكري أو أفكار صحن وذلك يضدك يدين تهور مركا هذا حمارسا إنه قلنوا لي شنت قيبات با دولة إلى رسي بانتا مركا رنتي مرحلة هذا لما رأي حيلي عن دولة هذا جرتب نحن حمد الله يقامنا أيو وحد مودا إني وضبط أساسي أي ديرادة سهرتي مثلا وحيحوق سهرتي oo aasaasna u ah amniga istaraatiijiga ah dawladda hoggaamiyuhu inuu yahay hoggaamiye isku kalsoon dadkiisana u kalsoon runtii madaxweyne shacbi ah oo shacabku ay soo doortay oo shacbawi ah oo aan ahayn nin un kaliya gruub yar ama xisbi ama wax lamida ku yimid kaliya waa shacbawi gudaha iyo dibaddaba soomaalida joogta madaxweyne ay aada u jecel yihiin oo alaabalkiisa iyo imaatinkiisa iyo mudaaharaadka ugu loo dhigay oo meel walba gudaha dibaddaba looga yani mashaxarada ay markuu imaanayo oo la wada jeclaabo ahaa markuu ra-iisul wasaare ahayna saas u ahaa markuu madaxweynenimo soo sharaxayna taariikhdiisii wanaagsan ummaddu ay u haysay iyo magaciisa ayay si degdega ugu mashxaradeen ugu soo dhaweeyay marka taas marka waxay asaga dhaxsiisay kalsoonida shaqsigiisa uu ku qabo maadaama uu shacabka ka yimid oo shacabka taageero fiican ka haysto in uu waxyaabaha
soomaaliya karaamadeeda dhaawacaya bilowga hore habeenki la doorto bilaaba inuu diido waad ogtahay wuxuu oranay gaadiidka ama soomaaliya ku qaadi maayo baabuurta soomaalida ciidamaha ma soomaliya gelbin maayo habeenki lagu doorto holka halkaasuu ka soo bilaabay meelaha qaarkood wadamada gobollada qaar markuu diyaarinayay nin la yihaha gabro la yaqiino etoobiya hadda ereysana u ah dowladda hadda maanta etoobiya xukunta oo dalkan soomaaliya dhibaato badan ku hayay waa diiday inuu gacan qaado ciidamadii markuu baydhabatu ka khudbeynayan waa diiday ciidamadii markaas ninkaas ogota inay xataa amnigiisa wax ka ilaaliyaan soomaalida ilaalinayso marka waxaan ka wadaa kalsoonida qofka uu ku qabo dadkiisa iyo naftiisa iyo dalkiisa waa qeyb asaasi u ah amniga istraatiijiga kow laba waxaa ah cadaaladda in cadli laga sameeyo iyo garsoor saxa xagga garsoorka caadiga iyo xagga bulshada maamulkeeda iyo waxuqaybinteedaba runtii meel fiican baa laga gaaray saddex waxa waaye siyaasadda in qarannimada la ilaaliyo oo siyaasad isu dheeli tiran caalamka kale lala galo soomaaliyana maslaxaddeeda albaabkasta loo garaaco wax kasta oo dalkan dan u ahna la raadiyana runtii uu ku caanbaxay dowladda had jirta uu ku caanbaxay madaxweynuhuna runti isagaa hogaamiyay barnaamijkaas iyo in ciidamada la dhiso xagga awoodda ciidamada oo asaas u ahaydna dowladnimada maalintu yimid wutuuto gashada ciidamadii uu aada u dhisaya runtii dhallinyaro weliba aqoonyahana ayaa maanta ciidamadii maarata lagu baahinaya amniga maarata waxba iska bedela magaalada maxamar maxaa yeele dhallinyarada dugsiga sare kasoo baxday oo aan maleeshiyaad qabiyeen iyo waxaasi aan ahayn oo dowlad jacayl usoo gashay ciidamada ayaa la qoray horumar fiican bay sameeyeen ugu dambeyn amniga waxaa ka mid a haybadda dowladda in la ilaaliyo oo danaha istraatiijiga ahee dowladda la raadiyo taasaa keenaysa in dowladaha qaarkood oo amniga soomaaliya ee qeybahaas kala duwan oo dhan taabanaya saameyn ku yeelan kara ama xagga negatifeka ama xumaanta ama dhinac positifeka ama wanaagga ijaabiga salbigaba taasna waa midda keenta hadda heshiisyadan hadda madaxweynuhu uula galay dowladaha deriska haddii aan marka wax yar diin ahaan u taabto amnigaa istraatiijiga ilaahi subxana wa tacaala laba dhowr aayado oo yaab loo uga hadlay waxaa ka mid a alla wuxuu si cad u diiday inaysan jirin cadaawad joogto ah ee dowlad dowlad ay kula jirto ama shacab shacab u kula jiro annaga hadda waxyaabahan laka dhaadhiciyo oo khaldan waxaa ka mid a in la yidhaahdo dowlad hebel etoobiya oo kaleeto idoo dooduba in yihahdo cadow cadaawad joogta ah naga dhexaysa weliga la heshiin mayno mabdaaas ilaahay qur-aanka waa ka diiday waa tahay maxay kula tahay faa'iidooyinka dhalan kara heshiisyadan dowladda la soo gashay waa bila faa'iidada lakin waxaan rabaa intaan aynan badhaamiyo marka hore faa'iidadan oo gudbaya marka alla wuxuu qur-aanku leeyahay aayad cad wuxuu ku leeyahay casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu kafuur raxiim ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay oo dhab ah in uu kuwa cadaawadada ka dhexaysay oo dhexdiina dhigi doono kalgacaltooyo iyo isjacayl iyo isdhexgal iyo mawaddo ilaahayna waa awoodiyaha ilaahayna waa kafuur raxiim markaasuu laba aayado daba dhigay laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diini walam yukhrijukum min diyaarikum an tabaruu wa an tuqsituu ilayhim inna allaha yuxibbu al-muqsitiin ilaahay idiin diidi maayo kuwa aan idinla culaytamayn oon dalkiina soo faragelinayn oon dowladdiina dhaawicin oon diintiina ku xadgudbayn inaad calaaqaad fiican la samaysatiin wuxuuse idiin diidayaa labadaas arrimood in diinta lagu xadgudbo ama dowladnimada ee qaranimada lagu xadgudbo cidda faragelinaysa idiin diidaya halkaas marka madaxweynuhu marka uu heshiisyada la gelayo dowladaha deriska ah istraatiijiga ah oo in la iskaashado ah waxa waaye wuxuu ka duwaya qaacidadaas maadaama uu faragelin u diida marka horeba bayska aasaas waxaa waa heshiisyada lala galaya dowladaha deriska in faragelinta faraha badneed iyo fowdadii dalkan laga waday soomaaliya lagu burburiyey in meesha ay ka baxdo ayaga lafteeda u baahan yihin in soomaaliya nabad kula noolaadaan soomaaliya nabad ay helaan iyo in la iskaashado oo dowlad walbana qaranimadeeda gaar loo ilaaliyo taasaa keentay faa'iidooyinkeeda aad u badan yihin wax laga sheekeyn kara maa waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda in horta nabad lagu kala noolaanayo soomaaliya etoobiya waa ogtahay dhibaato badan dhex marta soomaaliya dowladii mingisa xeelmaray maadaama ay dagaal kula jirtay dadka soomaaliyana ay dhibaato badan ku haysay jabhada ayay ku samaysay madaxweynaha hadda eritriya shal dalkeena ka tegay iyo ninkii mele zanawi ahay ood ogtahay etoobiya dowladdii hadda ugu dambeysa dhisi jiray oo xukunkiisii hadda xataa xisbiga xaakimkaas uu kasoo baxay laakiin siyaasaddii isbedeshay etoobiya xukumaysa dabcan isbedelaa ka yimid iyo shaksiyaadkaba laakiin weli jabhaddii isagoo u dhisay baa weli talada marjico ah labaduba taageerada soomaaliyeed ku yimideen dowladdii kaxanka taageertay kasii hortaa dowladdii madaniga way taagri jirtay xilligii xilsalaas marka sidoo kaleeto ayaguna jabhadihii soomaaliya burburiyey dowladda soomaaliya sagaashankii ayagaa soo takuliyay hubna soo siiyey marka mar walba isku jabhadayntaas dhinac kasta ah waxay geeska africa iyo labadan dowladood iyo xataa deriskooda u diiday amni inay ku noolaadaan marka waxay ka dhigan tahay marka faa'iidada koowaad waxa waaye marka madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul-wasaaraha etoobiya iyo madaxweynaha eritriya oo shalay dalkeena marti u ahaayo ka tegay iyo madaxweynaha jabuuti ee walaalahaan nahay haddii ay maanta ku heshiiyaan oo midda hadda taagan weliba yani dhaqdhaqaaqa ugu badan ninka sameeya madaxweynaha soomaaliya waay maadaama soomaliya maxwar tahay haddii ku heshiiyaan inay mandiqadan mandiqa aamina ka dhigaan ayaguna isnabadgeliyaan horumarkan iska kaashadaan argagixisada mowqif mideysan ka qaataan
دقالها ليسو فرو جناحسيق ليسو فسحو شركة أويل أو سميستو شده الككب وحمن دقضان هدان أمن اللي هن استراتيجي هذا ما يسترن ولقي في كراي ولذلك ومن دقض أقول السنة دي إذا شعوب تيجي من قاعدة تكون أرشا لماذا لأن الدولة دي ما أسكاش الهاجر المركب في إيدك وضعه واي هرمر أمن واي مد دقالة واي مد محنك إرادة تعمير هرمر دل دقه هذا لك إسمعي واي جيل الكساس على إني يكون أرادة برواقه ومن دقض خليج حتى من دقض غني سنة نقطه وعين كوي ما كرتها إن أنت دولة دي آمنان أمن أو يماذو اللوج يستهرمر شدار كلا سوا سارو كان إثيوبيا كبر حبضها الصومالي اللي قدوا فيه بيها معان حقو ذي نوغي مادين أنا قد بيها قرارك حقنا مصاري دين إسلافته أنت أصلي أكبر دفاق دين كده مقرطة هاي دارة هذا الدولة دي ودو هدي لسي جيبتي إن بدا مادام وحانا دي لبصنا مدى كل بعد دولة دانت شقين يسو إن أمن الصومالية ماشي هوري لبصو قاضي برسماتكي وغير كرو صحيح وقبا وأنا هدنا يعني وحاليه كرا بقولك بكونتن كبدان أجر سنة وهذا لوادي سنة أقول دميسي رد الدولي كسيور حتى وصل بلابين مرة من حقه إن إنان بخسنه ماذا حوين إيش سكت دميور لأنه والبحبوك دراي لكن أنت هو مركا حقه أمني يحق السياسة ده يا فرنسا سهروا شعري الدولي ده أنا يا وحوين والله تعبان كره أنت قبطي مركا وحان أمي سنة هي مشروع عن حد الدولي ده جيس كأفريقيا إني إسكاشدان دنا كستوى خاصة دنا أمني يا دنا جناسي إسكاشدان وحبذا نسخ درسدان وحسود دجنا يا إن الصومالية أمن جيد يهرب مركز واحد من سكبة دلان ولو حل الدولة ده هدي ارتأي جرتو مدحونها الصومالية ومحمد عبد الله وحو كان سوين أصيانا يا رنتي إن أو وحي أو همنا يقصو شرحي كرستيغان هنقولوا مصادران إن شقايست أو أغيان سراء نقولوا أنا سنكون البقها وحو دل كان يدرو فيه سأدق أوي من أنه ومدي سلقي بسدق لباتدا أن أنت كوهب ستي صدق سنكون لباد أنه كقاضة مركة وحو نقولنا مدحوين كوكو ليسته أول مرة سدي قيادات هقاميش كلهم من دغدا إن جيس أفريقيا والدجن وإسكاشدو برواقع هرسيدان تاسو كينيسة إن بغلال كسنة ساسو ترون عفيو جيل كسنة ساسو على أقويهن كأديدة كده سنة إنتي ما دي ودن كان إمال كشدان يكون أرادان مركوا قولوا وين وين ومدن دحونا إن أدلو قدري واتعي سدو أركتا مركان دادكا أما شيسيدان ككين إن دوضا كلي إن وحيابا يكون جيلان أملين بل إذكو علماء هان سدو أركتا والله ووحلا يابلو يعني وحي هو ناقصنا أو ضل كان يدك كان لوجه شقيه هدي أن دولتها نبدل الجلين وأن هرمر لجهلين وأن سكاش للسمينين مع داود يعراضه يدقال يسكو جبهتين يفتنمية لوديها وحوي أنا أقول علماءهن بقولك وبقول ما دحين كنت أقرأ سنهاي برامجك أوله وأنا أرنس دان شيء دينتي أساسك دناه أمد الصومالي دي فإذا مستقبلك من دغدا أنا حمارسن فيري ضل كان فرجلت الشيء أي الصومالي ماشي عندكته فرجلت الشيء مركز تبعيرك كم سودكت سمعتك من صوت عتندك دولة ده درس كان نرسا مريجر مركز كل ما حريت كنا يسكاش كان حوجي سوت ماذا درس كان فرجنت شيء ماشوا كبعيسا جبهدين تماشوا كبعيسا إذا ماذا كلا بقى شر بري انتي سوي مادين أي أمن الدولة أمن الدولة خيجي توت ماذا أنا مقصي دارنا هي عقد مالين كلام حكوا هيرن مركزي نضيف كذي كلام جناح سوين وصل دافيا أنا لبعت مليون هدان هاي إن الدولة ده سيد إثيوبيا هي كينيا وبقولي كنت المليون إن سلاف سنو جناسي إن سلاح قلنو جناسي تدرن إذا غالبا دنجيان ولما أنا قدرت أختفان معي دتك الصومالي ده دتك أنا هذا معارضة نسي دره دتك الصومالي ده وحيك دنجيان ده يعني لانجابة أو ضعفاء أو مجتمعات كعر رأي أو مجتمعات كل اللي بحيك دنجيان أنا دواعي نقدر دواعه أري عرفت وكلته مركا رنتي أما أري دواع كعر رأي كلته أنسح ما الصومالي وأسود أمد جيس ياش جيس أفريقيا وقولوا قلنا في التاريخ إحنا نقول يا كرشي شنقوا وين هذا الشيء؟ يقول لك إن لكم حد قد بين حدوده إن السياسة الله إلى النهاية ذلك إن السياسة الله إلى النهاية محيطها الصومالي ده ضيعانه هدي إسكاش يدور ده هرمر عن سمين سنة أمني أنكش غير الإرادة إنت الوسوء دولة ده درعي أنا صح معها أنت صح وحوا أنت مدعونه أوضه إلا إسكاش هذا الدون كورن تكتر هذا خجر فيري وده ماذا برتمها يكوف بحنك ربريا قلبات أفريقيا وحيث ما يستن أور حتى برج أفريقيا تنزانية يوغان بحنك الزائر يرواندا بروندي كل حيل أور إليه خليج كوارة أور إليه إيشيان آسيان أور إليه اتحاد أوروبا جرته الدونكم مجموعة كسر الدول ده ودرسة إسكاش يسميستان هرمر كود الدقالة كود أمني إني فرجلنت الباب ده سحران إني يجوك مديسن دولة هو وين عملاق عصدي رجال بيت يجينا يتتكان سياسة مديسن تكان استثمار حق الإسواق عتان دخل عالمي إنستان إسكاش إسمين الدون كواحد وده الله ما يحوى إسكاش قاس يهرمر كده قالوا بدنا حماسين مركب حواي مشروع عن مدحونه وضمانته جامناي ومشروع استراتيجية لمن كان معارضه قيلناي
oo maxaan ku leeyahay xataa nasiib waxa qariib ah waxyaabihii horumarka ay madaxweynuhu sameeyey oran in warradii mowshinka ay qoreen xataa ay ku qoreen way leeyihiin aad u qadhigeen ba isaga waxaa la yaab leh waay waa tahay marka taasu wax ka jira ma jiraan waana taageersannahay waana shaqeyna haddii la yidhaahdo dhammaan wadaniyiinta soomaaliya gudaha dibadda joogtana waa ku kala taageen madaxweynaha waa tahay shacli waxaa sheegtay amniga istaraatiiji qaranka in dowladda heshiis lala galo in urur la sameysto in africa macnaha ay hadba marxalado kale tusaamayo marayso adduun si horumar loogu gaaro bal ka wara amniga gudaha wallahi amniga gudaha isbeddel weynaa ka dhacay adugu waa ujeeddaa waxaa waaye soomaaliya markii hadda la fiiriyo labadii sanad ugu sii dameeya weliba yacni amni buuxa ka dhacay amni boqolkiiba boqol alxamdulilah yani qaraxyadii faraha badnaa isbuuc isbuuc dhici jiray waqtiga waa iska yaraadeen waxaan xasuustaa sanadkii 17-kii bisha october 18-keeda anaga nasab lotu ayaa ku jirnay qarax nagu dhacay qaraxaas waxaa ka dambeeyey hal sano kabacdi yani 13 toddobaadood kabacdi yani runta mid argax la ahay dhib badanaa ku dhacay laakiin waqtiga udhexeeya aad u dheer alxamdulilah yani kii saxafi hal sano iyo bil kabacdi ayay u dhacay marka alxamdulilah yani waxay taas daliil u tahay horumarka weyn ee amniga ahay la gaaray in maanta yani wixii faraha badnay dayacnay oo meel walba qarax ka dhacay balaayadii iska daba jiitamaysay meesha ay ka baxday waxaa kaloo meesha ka baxay ciidamadii maleeshiyaadka ay waa ogeed maalintii madaxweynaha dalkan qabanaya laamiga qoryaha saasaa baabuurta xataa markay cirir gasho xabada dusha la ridaya dadka argaxa la gelinayo waxa waa dowladdan waxay ku guuleystay amni ahaan inay hubki maarayso in ay ciidamadii tahayso in hubki faraha badnaa magaalada lagu qaadayo la yihahdo lasoo rogo labo qoray ugu badan inta la qaadan karo hadda xataa labada qoray waa laga tagaa baabuurta inta badan xataa mas-uuliyinta qora ma wataan oba laga gudbayba wixii awalnadaba minshaaro iyo balaayo iyo dhishikayaal lagu socon jiray magaalada waxaas waa la maariyey ugu dambeyntana ciidamadan dhallinyarada hadda amniga la wareegay waa ama 14 October hadana muku kale lagu sii daraa mukii kasii horreeyey runtii horumar aad u weyn ay amniga ka sameeyeen siba caasimadan soomaaliya waxaa kaloo isbeddel weyn madaxweynuhu ka sameeyey oo weliba isagu faraha uu la galay oo dhisay si fiican ciidanka militariga soomaaliya jeish wadaniga soomaaliya jeishka yani wadanka national armiska soomaaliya dad aqoonyahan ayuu ciidan isku daac yaacsan oo malafaadkiisa aan la aqaanin oo askar baliis la dhihi karo sida dhihi jira waagaas askar baliis liis uu isaga jira oo maaragta meel ay u socdaan iyo meelay joogaan la aqoonin dib habeen fiican baa lagu sameeyey qaraadadoodii iyo waxoodii la nidaamiyey aqoontoodii dib loo fiiriyey oo basamaadii lacag ku qaataan mushaara loo qoray mushaar joogto ah loo qoray oo aan maalintii labadii sano dowladda hadda sanad iyo 10 bilood taqriiban ayay kusii dhowdahay ama labadii sano u dhamaan rabta hal bil oo mushaarkeeda ka muuqan askarta awalna 9 bilood 8 bilood 7 bilood lagu jira marka qaarkood marka isbedelo weyn ayaa xagga amniga gudaha iyo dhinac kasta ka dhacay waa tahay soomaaliya waxaa la sheegay hadda dibkoobashin ay ku jirto oo ciidanka dowladdu ku yeelantahay in la dhiso in mushaara la siiyo in tobabar la siiyo mandateka ciidamada amison ay ku joogaan dalkan uu dhamaan rabaa sida 2011 wixii ka dambeeyey inuu dhamaan rabaa ma kula tahay ciidamada soomaaliya ama in wadada lagu diyaar loo taagan yahay ama inay diyaar u yihiinbo horta sideedaba amniga feeri amniga waxaa sugi kara waa gacan yacni muwaadiniinta halkaa sugi karta walidaalika madaxweynuhu markii uu yimid sanadkii ugu horreeyeyba wuxuu iclaaniyey inuu inta uu isagu mandatekiisa uu taagan yahay uu gaarsiin doono soomaaliya inay idin isku filnaato runta hadda waxaa la dhihi karaa 50% marxaladaas xataa waa lasoo gaaray sababta waxa waaye waa ogeed waagii hore yacni xataa howlgallada argagixisada lala galaayo iyo shaqooyinka howlaha soomaalidu daba socday ahaa jirta amin soomtu intay meel martaa wax laga daba tuutuli jira marka qaarkood iyagoo isla socda laakiin hadda ciidamadii soomaaliya commandersi soomaaliya ayaa shaqadii faraha la gashay iyadaa howlaha wadata iyagoo mubaadaraadka wata amniga saan sheegna gudaha waa dhismay marka ani waxaan isleeyahay haddii istaraatiijiyada hadda socota weliba dowladdana la garab istaago fiiri ciidan qaran ciidan qaran la yihahdaa waa national arms ciidankaas qaranka wuxuu u baahan yahay tashjiic shacabka uga baahan yahay waxyaabaha anagu aan marba ku celcelinayno madaxweynahana aan ugu baaqayno runtii maadaama hawshaas isagoo uu si fiican gacanta ugu hayo in la sameeyo guddi qaran la yihaahdo oo dad aada loo xulay oo madaxweynuhu aada uga fiirsaday oo ciidamada taakureyntooda iyo wacyigelintooda iyo garab istaagooda ka shaqeeya ciidanku mar walba waxaa la rabaa inay shacabkooda arkaan oo garab taagan oo biyaha ka daba sida oo geela u qalaayo oo maxaanka waraad qaana ciidanku mushaar ay dowladdu siisaa mushaar ugama baahna shacabka laakiin waxa la siiyay ciidan maaha mushaar kaliya maaha agoontooda la rabaa in wax la baro isbitaalo casriga loo dhiso qaaraan qaran in la sameeyo oo ciidanka lagu niyadda loogu dhisaayo ilaa ay muhiimadooda wadaniga ay ku guuleystaan oo ay xuduudaha dhan soo xiraan amniga dalka iyo gudaha dibaddana ay sugaan marka arrintaas iyada ah dowladdu insha allah waa ku guuleysan doontaa waxa kaloo amni soomtaan iyo bedeli kara mustaqbalka ciidamo dowlado saaxiiba oo la iskaashado oo iyagu aan ahayn ciidamo maxaan ku ihahdaa shisheeye iyo balaayo iyo ka amar qaata oo saraakiil soomaaliyeed iyo saraakiil dowlado saaxiiba ah inta iskaashadaan oo ciidamadaas iskaashadaan weliba haday yihiin ciidamada mandaqada oo dalalka mandaqada ah maaragtay ku abtirsada waxay qaban karaan amni istaraatiiji ah oo deegaanada oo dhan khuseeya oo dowlad kastaba africa oo dhan waa leedahay waad ogtahay galbeedka africa dowladda nigeria hogaamisa ecos ururkan la yihaahdo ciidamuu leeyahay
عربت وحين إذا درع الجزيرة خليج العربي سعود له قامية ملك سوا كجرا ملك إذا ما حجرا دور دولة دول جيس أفريقيا تعالى أنت سكدر سات أود له الله تيايو هوسي ماذا الدولة ها هوسي ماذا وزارة الدفاع والحكمان إن أي إتكست سكدر إذا أي خلق الجلسو ما هم كريم سامالي الدولة ها جيس قادم إن أي كهرتلا أو أي أمني للسودان ملك تاس يا أن شدينا يا إني بدل دانتو رتب عيدك سؤال كون نقطة كدنا واحد منطقة نفتي ذن سكوف الناتو وعيد الملف وكيم بعض الله بعمر ciidan ka waxa ku jirtay mushaar ku filan ay heli karaan waxa jeegtay in gudi loo baahan ku dirro isku digwaan la sii ta kulanta ciidamada oo adigu aad ka mid tahay Soomaalida am qurbo joogta am ku gudaha ku jiro waxa igin ayuu baahayeen oo culimada ay u baahayeen soo lama dhig karo ma waa arintaas waa socota laakiin waxaan ka wadaa aniga gudiga gudigaas waa marwaal dhisay laakiin hoostiis sidoo kale baahnaa uma qaban shaqadiisa hadda si rasmi ah ayuu saqaalagii jananka Axmed Jaamac Muuse ogtay anaguna iyada ku xirnaa hadda shaqadaas ma socoto laakiin gud qaran oo nooc qaab ka duwan qaab ka roo dhisay oo aad looga fiisay dadkooda oo gudaha dibadda ka dhisan ayaan rajaynayaa insha Allah inuu madaxweynuhu asaga atariye gudna dalkan hoggaamiyo inuu keen doono wacyigelintu way socotaa iyo oo waskoodna ma istaagtaba saraakiisha laftooda rag culimada badan ku jira duruus diiniyan ayaa ka socda ciidamada meel kasta ay joogan culimaduna lugay ku leedahay laakiin waxaan ka hadlayaa waxa ay gudiga taakuleenta iyo wacyigelinta ee heer qaran waan rajaynayaa mustaqbalka inuu isdoono aan fugeyn mar aan fugeyn hadii Ilaahay raado marka taas wa arin weyn oo dalkan wax badan kusoo kordhin doonta ciidamada Soomaaliyana muhiimadooda wayna garteen wayna gudan doonaan wayna ku guuleysanayaan hoggaanka dalka joog haddana arintaas runtii aad buu ugu amaanayahay asagada madaxweynuhu gacanta ku hayo malafkaas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo koorsayn kala doona aad badan soo qaata ee aan joogta oo hamigooda dhan uu yahay inay guuleystaan ma aan inay lacag badan sameystaan ma aan hamigooda dhan waxa waa inay dalkan oo sharaf la arkaan oo naftooda ay maalkooda u huraan waana dadinkaas ninka ku baxo naftiisa maal quraanka oo dartay wajahidu bi amalikum fuskum al yamrur nafta iyo maal kala maharan marka waxa raba iyagu naftooda wax bixinayaan anaguna shacabka daana gudaha dibadda ina inta is abaabulno anagoo si marayna dawladda dhexe oo fowdo laga ilaalinayo anaguna inaan maalki iyo wacyigelinta iyo baraamurki iyo dararada iyo heesii iyo wacdiga diiniga kulliba in ciidanka lagu garab taagan doono waa tahay dadka Soomaaliyeed ma kula tahay inuu bisil yihiin in ciidan kooda iyo dawladooda garab istaagaan maadaama marxaladda hadda lagu jiray taadi ka washo loona baahan yahay guud ahaan dalka inuu amni la isku halayn karo yeesho ha dadka Soomaalida oo soo bislaadeen Soomaaliya maanta waxaan leeyahay gabay nin Cabdimahad Xasan Afrax la yiraahdo oo reer Amaara gal guduud gabay oo tiriye oo dawladan uu ku amaanayo si qurux badan madaxweynaha waliba si gaar ah uu leeyahay maaratay dadka carqaladeynayna oo aad ugu digaayo aad tilmaamadan uu sheegay hanajeenaya in lagu martiqaad doono Cabdimahad istidiyo hadda aan fadhiyo oo uu gabagaas tiima qiimaha badan leh maaratay uu ka jeedin doono iyo wixii kale oo ra'yi ku darsanay waxa weeye Soomaaliya way ka soo gudubtay marxaladda qabiilka qabyaalada ururada diiniga ah oo munxarifiinta ah qabiilayaal dagaal uqdada qabiil oo maaratay nin daneysta qabiil oo adeegsanaya haddii soo kicinayo hadhowna inta dabka saarto daniisa kale ka raasanayo hadana oo sagtiga hadoon rabo in miisiga dibadda geystay waxa soo lagu soo gudbay maanta waxa way qaran Soomaaliyeed oo sharaf leh hoggaan Soomaaliyeed oo la garab taagan yahay oo lagu naalanayo in la gaaro wuxuu higsanayo Soomaali sharaf leh Soomaali dad qiyam badan waa waxa uu ogtahay madaxweynuhu meesha uu ka yimid Mareykanka gabar ayaa maanta senator maane parliamentary ah oo fadhida maxaa ku jiraada golaha nawaabta Mareykanka fadhida Congress Mareykanka xubinka ah gabar Soomaaliyeed oo la wadaa sanqeer Mareykanka joogta waxa tuna aqtifnaa Soomaalida madaxweynaha laftiisa nin sare ayuu ahaa sare iyo rag badan oo lamid ah meel sare ka joogeen maamulka Mareykanka rais marka dad badan oo waxa waaye Soomaaliya haday hesho gudaha Soomaaliya haday la dhiso oo dadka Soomaaliyeed meel ka sii joogan dawladda ay garab saagan aswaad ama dhawaaqyada wuli ma khalfiyadka waqtiga mugdiga jiray ku hadlayna laga soo jeesto meel iska dhigo ayagana la wacyi geliyo nin walba ninka inaad ilkiisa u qabto ilaadeer malafkaas waa dhamaaday maanta watar qabiil iyo cuqdad qabiil iyo mucaarada oo wax dumineysa iyo khuraafaadka soo laga soo tagay dowladnimada raac in la yiraahdo waxa weeye Soomaaliya waxay ugu dambeysaa barul amaan waan u guuleysanayna insha Allah hadda howlgalaha meel badan ka socda sida gobolada Galgaduud oo kale mudugo kale howlgalaha ka socda oo shabaabkii laftigiisa waa uu kala jabay meel badan loogu guuleystay hadda farakutiras ayay ka joogaan ciidamada Soomaaliya maxaad ku goobinaysaa cawo ciidamada Soomaaliya waxaan ku goobaabinayaa marka ugu horeysa inuu ogaado askarigu shan tilmaam buu leeyahay oo laga rabo askari waxaa lagu qor kutub aljund asalix yani askariga saalixa ah tilmaamaha uu leeyahay waa la yaqaanaa ku horta waxa ah in uu yahay nin geesi ah oo cadowgiisa aan ka baqayn ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay walaa tahinu fi ibtiqaa'il qawm
cadowgiina inaad dalab inaad dabada yani inaad eryataan oo qoobka qoobka u saartiin kuraad joogtiin ha ka daalina in takunu ta'lamuuna fama ya'lamuuna kama ta'lamuun haddaad xanuunsanaysiin iyagu waa xanuunsanayan sida xanuunsanaysiin watarjuuna min allahi maa laa yarjuun waxaad ilaahay ka rajaynaysiin waxiisa ayuu ka rajaynayn marka askarigu sharaf ayuu ama ku noolaanaya ama ku dhimanayaa marka inay horto ay niyadaas adag ay ciidanka ku galaan waa shardi ikhlaaskaas waxaa kale shardi inay ilaahay ku xiran yihiin ay salaadooda dukadaan bilowda iska ilaaliyaan akhlaaq xumo iska ilaaliyaan caswaalidiin iska ilaaliyaan dad toosan ay noqdaan maxaa yeelay waa naftiisa yani dalkiisa inuu ku badbaadiya raba marka waxaa la doonaya marka allihii uu maaragtay abuuray oo caafimaadka siiyey oo yani dalkan siiyey barwaaqada ah oo isaga maaragtay niyadaas adag siiyey inuu ku xiran yahay shardiga tilmaanta saddexaad waxa weye hogaanka dalka inuu ku aftirsado askariga qabiil male askariga waxaa waa jundi wadaniya calanka ugu xiran garabka u saaran ayuu ku aftirsadaa iyo dalkiisa marka waa inuu ogaado inuu hogaanka dalka hoos yimaado inaan lagu baar laxowsan qabiil inaan nin daneystaha uusan ku kicin maxaan ku yihaha caadifo qabiil waxaa shaqo ku male askarigu waxa waa qaranka hoos yimaadaa amarka uu qaadanaya amarka dowladdiisa waay madaxdiisa hoos yimaadaa tilmaanta afraad oo askariga laga rabo waxa waaye in uu sabro oo uu maaragtay yeesho dulqaad oo uu sarkaalka ka sarreeya amarkiisa qaato inuu ogaado kale amar qaadashada inay tahay qayb ka mid a xadaarada askariga uu leeyahay ilahi wuxuu leyay subxana wa tacala in allah yuxibu ladina yuqatiluna fi sabili safan ka'annahum bunyaanun marsuus ilahi wuxuu jecel yahay kuwa wadadiis ku dagaalamaya inuu noqdaan sidii dhis laysku dhufto oo kale si u siman tahay inay kala dambeeyaan marka tilmaamahaas ayaa askariga laga rabaa marka askarta waxaan ugu baaqayaa inay iyagu horta tilmaamahaas yeeshaan kuna adkaystaan mashruucooda wadaniga ah meel kastay joogaanna iyo isku xiraadaan awaamirta dowladoodana ay qaataan shacabka soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ciidamadooda garab istaagaan in ay dowladooda garab istaagaan in ay dalkan cid kale u imaan mayso ina somaalatu diru dahaban walaa fida sid cumar ayin cirkaanu dahab iyo dad soo daadimaayo ragba ilaahay waxuu ugu talagalay inaan anagu dalkeena bedelno sharca naga iska duminay maanta anagunaan dhisano marka shacabkan waxaan ugu baaqayaa in ay ruux dowlad jacayl iyo ciidan jacayl ay yeeshaan oo ay naftooda ee maalkooda ee wacyigooda ay dowladda ku garab istaagaan iyo ciidankaba dowladdana waxaan ugu baaqayaa mu-asasaadkeeda dowladda mu-asasaadkeedu inay midnimo ay dalkan ku wajahaan in ay qiyaadada sharciga ay doortaan baarlamaanka soomaaliya waxaan leeyahay baarlamaanu waxa waaye khaatumada wanaagsan ala ilaaliyaa shalay isbedelka dalka ka dhacay idinka aabaye hooye u ah madaxweynaha doorateen si farxad loo doorateen aqoonyahana oo wadani ah waxaa doorateen ra-iisul wasaare ayaa ansixisan xukuumaddiisa madaxweynaha uu keenay isaguna madaxweynihiina aada ugu xiran dhallinyaro ah active ah ayagiibaa isku xiran maanta laba sano isla dhamaystay iyagoo hal qof oo kale isku ah waa guul aan weliga soomaaliya gaarin baarlamaanka soomaaliya oo guddoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan hogaaminayo waxaan caawa halkan baaq uga diray aan codka culimmadan ku hadlaaya in waxyaabaha xasaasiyaadka meel inta layska dhigo midnimadii madaxda qaranka la soo celiyey baarlamaankuna uu u guntado macal guddoonkiisa isagoo midaysan in marxaladda ka hartay marxaladan intiqaaliga ah mandateka dowladdaanu haysato macal baarlamaanka madaxweynaha iyo xukuumadda u haysato in aan mooshinno iyo lagu mashquulin wax ridid iyo wax magaciis garaafeyn iyo ee iyadoo kobi yani laysku duuban yahay mashruuca qaranka laga mira dhaliyo in doorasho ay dhacdo bisha febraayo 2021 iyada oo baarlamaan soomaaliya noo dhisan yahay wanwanmabood ha noqoto ama wax ka yar ha noqoto ama wax ka sokeeya ha noqoto hadba sida suurtagal ah iyada oo la midaysan yahay iyadoo quluubtu midaysan tahay iyada oo dalka amnigiisa gacanta lagu dhiga 100% iyadoo axzaab siyaasiya oon qabiil shaqo ku lahayn oo xisbi walba uu seejo dhiganayo gobol kasta ee la dhisay iyadoo shuruuca dalka la dhamaystiray iyadoo dastuurka dalka la dhamaystiray marka mashaariicda wadaniga ee miiska saarano ma siinayso jaanis qof damiir leh inuu khilaaf iyo isqabqabsi iyo mooshin iyo waxyaabaha yacni cadowga soomaaliya ka faa'iidaysanayaan inuu ku mashquulo munaasab ma aha marka waxaan leenahay anigu culimmada haddaan nahay midnimadaas dalka lagu hogaamiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laftooda waxaan ugu baaqaynaa inay albaabada u furaan maxaan ku yihaha raggan mucaaradka wadahadal inay la galaan inay soo dhaweeyaan mar walba waxa waaye sayid mucaawiya warkiisi dadkii aniga hadday hal tir naga dhexeyleed ma godeen buu yidhi marka mar walba dulqaadka madaxda iyo dareenka dowlad jacaylka ummadda inteeda kaleeto ayaa laskula jiraa dowladda lagu dhisaa marka saasaan ugu soo jeedinaya waa taa shacale waxaad ka dhawaajisay in loo baahanya la wada hadlo maxay kula tahay arrintan haddii ahaada dowrka culummada in ku dhamaan karto wallaahi dowrka culummadu waa dowr weyn dabcan annagu madaxda qaranka waa iska warqabnaa waa is aragnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xiriir fiican naga dhexeeya culummada haddaan nahay guddoomiyaha baarlamaanka sidiisa naftiisa annaga xataa maanta qeybna kamid aha u tagtay oo soo jeedinaysay maaragtay in maanta laga gudbo marxaladda khilaafka runtii guddoomiyuhuna waa nin culimmada kamid a laftiisa oo wanaag badan baan u rajaynaynaa
مواقفتي سنه وحواء حوض سوء تفاهم جرى لان هذا ذلك كان انه دب عليا رمان ما انت بكاد لي او يراني انه سنشن ذلك مؤسسات كيس دوله من الى غرافي ما اقولي مارتي مركا موشن كان يوحنا انه نغا لا لا او نغا دافو وحان دانيرا اسك علي سنه ومارتي حسابات كلا لا تاسو قرتي ورسح ما ان ما انت ان يعني رمزي ذلك هو مدحون رمزي ذلك يعني استاند ذلك خرنكم مثلا marka waxa weeye in maanta la garaafay ama wax aan jirin laga sheego ama guuli asigu uu sameeynaa eedo looga dhigo iyo wax qabadkiisi wax sax ma ahan bal gudoomiyuhu waa fahmi kariya waa nin wadani oo qiimo badan culimada waxaan rajaynayaa in malabkaas inuu iska xiro si degdeg ah asaga iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo wada fadhiya oo miiska wada cashaynaayo oo igu sufraxsan isu qoslaayo inay dowladda dalka ay wada hoggaamiyaan hoggaankaas uu insha allah qaybtiisa ka qaato ayaan aan aad u rajaynayna anigu hadana waa socotaa aqalka sare iyo culimada iyo ururada bulshada iyo kulli dadaal waxaa lagu jiraa in khilaafkan la soo aftiro oo umurti lagu celiyo meesheeda ay joogtay bil ka hor waa tahay ma jira wax kulamo hadda la qaadateen si arrintan dharxaad waa ku sheeg maanta ama la kulanay guddoomiyaha xubnaha nagmada aan u dirnay la kulmay anaa lafteedu maanta madaxweynaha waa saragnay hadal aad u fiican oo soo dhaweyn ayuuna ii sheegay iyo inuu jecel yahay in arrintan mar dhow ay dhamaato marka dadaalku waa jiraa waa socda ra-iisul wasaaraha uu ismaqalna naftiisa waana aad u soo dhaweeyey marka hawshaasu meel fiican bay maraysaa insha allah waa taa bulshada soomaaliyeed waxaa inay arkaan waxaa malaynaa in laga soo daalay oo arrintay ku dhamaatay bal saameynta leega kula tahay in ku yeeli karto dadka soomaaliyeedna waxaana ma isdhahaan waxbaa jiro mayaba maya waxa weeye waxaan ummadda soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed u sheegayaa alxamdulilah geeda socodka siyaasaddu waa socdaa wax dhibana ma jiraan oo culays ah arrimahan xoogo suu tafaamkan waa iska dhammaan doonaan haddii ilaah yidhaahdo dadka soomaaliyeedna khiyaarka dowladnimada iyo ilaalinta mu'asaadka qaranka iyo in dalkan waxa la yidhahdo alcursu alintikhaabi doorashadii quruxda badan ee sadiiq cadayaal iyadoo la wada faraxsan yahay oo dadka dhan ay wada maaratay damaashaadayaan in lagu kala wareego suldada nidaamka noo socday dhowr iyo tobankii sano taqriiban ee hadda lasoo dhaafay tobankii sano lasoo dhaafay waxaan ahayn oo soomaali ay yeelayso ama laga dhaadhici karo ma jiraan mooshin mooshin iyo xukuumad ridow iyo maxaa loo ridaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay wada yimaadeen xilli limada inay inta wada shaqeeyaan iyagoo qalbigooda sufran yahay iyo xilligaas intay gaaraan haddana qaarkood soo sharaxaan madaxweynuhu waxa dhici karta dib in loo doorto weliba anigu waxaan isleeyahay waxaa ugu fiican oo markaan in lagu gudbo ay tahay maalin walba qof bilow ka bilaabayo waxa ugu fiican lehed in qofkii shaqadii waday oo meel fiican soo gaarsiiyey horumarka laakiin xilligaa laga hadli doona mar hadda inaan hordhaco marka waxa waaye in marka waxaa fiican wadajir lagu wajaho qalankan dalkan lagu dhiso alwaajibaatu akhar min alawqaat ay yidhaheen carabtu waajibaadka miiska noo saaranaa ka badanba waqtigaan haysano waqtigaan haysanay waajibaadka waajibaadka badan marka xilli la iska khilaafo ama la isqal qabsado ama mowshino la iska qora ama xukuumada la ridaa ama madaxweynaha la garaafeynaa ama guddoomiye baarlamaan la ridaa waxaas maba la haystaba ma cindana waqti mucaaradada oo wax dhisaysa oo waxyaabaha qaldan iyadoon wax la ceebeynayno la aflagaadeynayn dowladdii oo aan la carqaladeynayno abaabul lagu sameynayn liduka oo barbaganda laga sameynayn oo xun in la yidhaahdo waxyaaba iftiiliyo joraalka lagu soo qoray dowladda waxaas wasaaradda iyadoo weliba dowladda la isku jimcinayn wasaaradda caafimaadka intaasi ka gaabisay waxaan rajaynaya in la saxo annaga haddaan dowladda qabsan xisbi hebel haddaan nahay waxaan saxaynaa marxaladan waxaad ka fiicnaa gaarsiinayna dalka waxyaabahaas kabeynada noocaas oo la ogolyahay laakiin in lays aflagaadeeyo ama motion layska qoro ama laysku faysha lays jaro taas diintuna ma ogolo qaranka hadna diintu kuma jirto waa tahay waxaad sheegtay in xilligaan loo baahnayn in dib loo laabto labada kun iyo kow labaatan dalkan doorashada ka dhaceysa maxay kula tahay in ku haboon tahay dowladda inay qabato muddada labo sano soo socota si doorasho cod qof loo gaaro waxa ugu horeeya in dalka laga xoreeyo maxaan ku yirahdaa carqalada amniga ku jira dalka in si fiican xildhibaanada qaranka oo maxaan ku yirahda waxaan leeyahay nin walba deegaanka uu tegay oo laga soo doorta qaaraan deegaanka sida looga soo doorta weli tegin markaasa qaarkood ay ku mashquulsan yihin haddana inay waxyaaba marka waxa weeye in awooddana laysugu geeyo in deegaanadii la tago mashaariic la geeyo horumarneed bulshada la sii wacyigeliyo isguulada iyo isbitaalada hadda dowladdu ay mar walba jeceshaa inay faafisa gacan weyn laga geysto marka kow dastuurka in la dhamaystiro wey laba waxa weye in axzaabtii la ogolaado siyaasadeed oo shuruucda la dhamaystiro iyada hortooda axzaab yar yaroo ashunku adina lama rabo sida hadda kuwa inta waxaan una axzaab waaweyn axzaab waaweyn oo dhisan oo ballaaran oo meel walba tii karta oo hadafkooda uu yahay inay munaafasa shariifa tartan nasiiha oo maxaan ku yidhaha aan ahayn qalqalooc ku jirin inay xukunkaas ugu tartamaan ugu beritamaan sidoo kaleeto waxyaabaha horyaal waxaa ka mid a dalka horumarintiisa in laga shaqeeyo mashruucaan hadda geeska africa kasoo kordhay oo guul weyn ah in labadii madaxweyne ee ugu muhiimsaneed iyo madaxweynihii waalkeena jabuuti isagoo insha allah imaan doona horena de madaxweynuhu waa u tegay jabuuti la isararkay afarti madaxweyne oo soomaaliya ay udubdhexaad u tahay ayaa maanta waxay wadaan in geeska africa loo sameeyo amni istraatiijiya amni iqtisaadiya amni siyaasi oo midaysan horumar
mashruucaas in awoodda lasugu geeyo oo xildhibaanadan aqoonyahanka oo tirada badan leh iyagoon kutlooyin iska dhigan oo mooshino iyo waxaas waqti isaga qaadin inay inta madaxweynaha la fariistaan ra-iisul wasaaraha la fariistaan mashruucaan ilaah inay miiska noo soo saara aan niqaashno horumarkiisa aan diyaarino guddiya laisu qaybiyo maanta waxay ahayda in adisaaba iyo asmara iyo jabuuti inay xildhibaanada soomaaliyeed ay ka degaan iyagoo xildhibaanada dhigooda la kulmaya la doodaayo aragtidooda dhegaysanayo ganacsatadu ay ka degto culimmadu ay ka degto anaga hadda contacti aan leenahay culimmada adisaaba joogta iyo asmara waa bilowen olrein shiraan qaadan doona jabuuti inaan isku tagna rajeyn aan mara dheereen marka waxaa waaye barnaamijyada waxaa rabaa bulshooyinku inay inta isdhexgalaan geeska afrika cusub oo istaraatiijiyad tacaawuna leh oo wax laisla qabsanayo oo amnigiisa laisla sugaayo oo ganacsigiisa lasmeel raba barnaamijkaasna maanta soomaaliya oo dhexaad u ah ha ilaabin oo hal arrin kugu daraa madaxweynaha soomaaliya heshiiska abyey oo geeska africa intuusan bilaabin soomaaliya u yimid madaxweynaha soomaaliya contactiga ay sameeyeen gogosha soomaaliya qaata madaxweynaha gogosha dhigay guushaas ugu horeysa halkaan ka bilaabatay haddana madaxweynuhu waa baxay asmar uu tegay oo 21 sano mas-uul soomaliya usan tegay weligeed maba tegin madaxweyne soomaaliya taqriiban asmar uu ka degay eritrea bilmunaasaba waa dal annaga nagu leh fadli aada u weyn anaguna waa ku leenaha soomaaliya eritrea ethoopia daata waatan sheegay idaa dhistay jabadoodii oo xukunkii isbedelka mingistan ugu sameeyey xoriyadda ethoopia eritrea annagaa sabab u ahayn waxaan xasuustay ciidamadii soomaaliya markii dagaalka ethoopia ay kula jireen asmara iyo maxaan ku yihahda musawac iyo ayaa ciidamadeenu badda maraakiibtan inta tagto halkaasaa laga garaacayay ciidamada maarata magaciisa marka eritrea way noo heelisa runtii annaga 60-kii 1 bilowna dacmigeeda ilaa ay dowlad soo gaartaan wadna 26 sano waa ama 30 sano aan dhehe 30 sano ayaan wadnay ilaa maxay qaateen 90-kii 3 marka annaga 30 sano haddaan wadnay iyaguna markay dowlad noqdeen soomaaliya waa u heeliyeen waad ogtahay mas-uuliyiin badan baa tagtay oo u jartay oo ay soo dhaweeyeen oo weliba guleysiiyeen waa niman aan isku taariikhnahay xataa waxaa la yihaha soomaalida isku qabiil oo asalkooda maalikooda yimid usu agna oratay manuu nalka iqaandaan isticmaalka talyaaniga xataa caasimada muqdisho iyo caasimada maxaan ku yirahda caasimada somaliya muqdisho iyo caasimada asmara eritrea waxaa la isku design waa isusii u dhisan yihin wadooyinkooda iyo taalooyinkooda isu wada egyihin caqiidada iyo diinta dad sunniyiina wadana ha ku dhigan oo maarata shaaficiya dhinaca kaleeto waxaan ka nahay dirisaan nahay badda cas baabulmada baan labadaba saaran nahay jabuuti oo noo dhexeyso walaalahayn iyagoo isku mid nahay marka waxa waaye dad aan dhinac kastaba abaalay noo galeen abaalka una noo galeen maxkamadda islaamiga ragga ay tirada badnaay oo madaxweynihii sheekh shariif uu kasoo baxay sharif xasanka hadda sodosta ka digay oo maxaanku kamida guddigaas aqoon badan xildhibaano badan hadda ku jira dowladda oo xildhibaan ebi ay kamid yihiin rag badan oo iyodalgandi iyo rag badan waxay joogaan asmara meel ay istaageen waa waayeen jabuuti xataa maaratay ku nagaan waayeen meeshaasay tageen marka abaali noo gashay siyaasiyiintii soo aruurisay adduunka dhan ku gogay argixisa soomaaliya argixisa ma noqotay bay yihiin waa walaalin soomaaliyeed madaxweynihii soomaaliya asmaru kasoo tegay shiray jabuuti lagu galay sheekh shariif madaxweynuu noqday abaalin ugu leeyihin madaxweynaha hadda jooga sheekh shariif a ra-iisul wasaare ka dhigay oo walaalkiisa oo isagu maarat siyaasada soo geliyay marka nimankaas iyaga abaalka nagu leh oona soo dhaweeyey anaguna hore u dhisnay maanta inaan garbaha isqabsanno sidoo kaleeto nimankan hadda talada la wareegay oo abyey u kaabtirsado waxaaba la yihahba galbtooda culamada qoobiyaddaas udacanka soo jeeda isagu soomaalida dirisna waa yihiin isku diinna waa yihiin wax badan aan ka dhexeeya dagaalada yararka hadda dhanacaya fiirinin hadda ciidamadii ethoopia rasmigaa soo gala darhaad dagaalka dhacaya dhinacan mooyaane iyo maaratay gudaha ethoopia ayaa fala dhex gala soomaalida iyo culamadii marka dadkan marka waa isku dan walidaalika waxyaabaha loo baahan yahay siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay inta iska dhaafaan waxa yararka ay ku mashuulsan yihiin horumarka geeska africa cusub inay daadihiyaan dowladda gacan kusoo waataa gabagabadeen kusii dhownahay maxay kula tahay xiriirkan cusub ee dowladda soomaaliya ethoopia eritrea iyo jabuuti ay yeelanayaan danaha ugu jira soomaaliya dowladdeeda iyo shacabkeedaba shan aan kusoo koobi karaa waaweyn intaa rabtana kusii dari karaa 6-7 horta danta koowaad waxa waaye waxay 4 dowladba ay ka badbaadayaan faragelintii siyaasadeed ee khilaafkooda dhexdiisa looga faa'idaysanayay ee cadowga shisheeyaha maal gashanaya ee laga badbaadaya marka iyagu midaysan yihiin isku jabhadeyn maayaan cid kalena soo bixgeli karto waa number one marka waxa weye amniga istaraatiijiga ee ciidanka iyo amniga dalka ayay qeyb ka qaadanaysa iskaashigoodu 2 horumar dhaqaale oo albaab oo aada u xoog badan baa laga gaaraya sababtana waa ku sheega soomaaliya bad aada u dheer bay leedahay ethoopia bad male eritrea iyo jabuuti soomaaliya baday leeyihin xeebtay haystaan marka 900 milyan oo ethoopiyaanka ah iyo 20 milyan oo eritrea iyo jabuuti ee soomaaliya ah oo baddaa dheer haysta markay iskaashi leeyihiin 20-kan milyanna waxay suuqa weyna ethoopia oo ilaa africa soconaya ayay waxooda yani ku maal gashanayaan iyagoo qoladan kaleetana boqolkaana badeecadoodii iyo ganacsigoodii badaha oo badda cas iyo badowdhindi adeegsanayaan b
biyahan maca ethiopia oo tirada badan oo ilaa wiigan iyo 11 dowladaha saaran soomaaliyana anagana toos ayaan uga qaadanaa biyahaasna inta koronto xoog leh iyo mashaariic mushtarak waaweyn la sameeyey ayaa geeska africa oo dhan waxaa laga dhigayaa tamarta ugu xoog badan laga samayn karaa marka la iskaashanayo waxaa ku sii dartaa shidaalka ceegaaga soomaaliya iyo ethiopiaba oo aad u badan weliba dhulka soomaaliyeed ethiopia ku dhex yaal oo hadda maanta aad ogtahay yani madaxweynaha cusub oo jigjiga jooga inuu soomaaliya toos ku bilaabayo maxaan ku yiraha calanka buluugga soomaaliya xirtay yani dad oo soomaalinimada xitaa usoo noolaaday nidaamka maanta ethiopia xukuma waa nidaam cunsuriyadii iyo cadaawadii iyo cuqdadii aysan ku jirin ujeeda waxaa la maxkamadeynayaa nimankii waaweynaay oo talada ethiopia xukumayay marka ciday rabaan ha ahdaan qoomiyad qoomiyad bursanaysa ma jirto laakiin dadkii wax dulmiya xataa kuwii soomaalida kuwii oromada ahay kuwii tigreed ahay kuwa maxalada ahay kulligood waxa weeye nin kastoo daalima oo wax dulmi jira maxkamada ku socota marka siyaasadaas cusub ee geeska africa ka bilaabatay waxay keenaysaa shidaalkan faraha badan leh ee ethiopia iyo soomaaliya ceegaaga haddii la midaysan yahay in laga wada faa'iidaysto badweynta hindiyana la saaro adduunkana loo iibgeeyo dekada waaweyn oo caalamiya in la wada dhisto sida horeyba loogu heshiiyey waxaasoo dhan marka dowlad dowlad iyo saraac dowlad isaysta iyo marku dhex samayn karo marka dhaqaalaha o dhan wuxuu nooga xiran yahay in iskaashi dowladahan ay sameeyaan waxa kale faaiida ugu dambaysa ay tahay dhinaca anaga culimmadii baa nahay markii amni isdhex soco jiro dacwada islaamka ka fidaysa dacwada islaamka aqoontii dhaqamadii ayaa la xishana mar walbana waxay faaideysanaya waa dadka muslimiinta leana caqiidadooda waa caqiidada kale maanta adduunka ugu tirada badan oo xataa unka iyo xataa ictiraafeen iyo maaratay iyo hay-adaha maaratay waaweyn oo ay kamid tahay aleeska iyo ay aqoonsadeen adduunka o dhan la yidhi waa caqiidada ugu fidin badan adduunka o dhan galbeedka iyo bariga iyo bartamaha iyo eshiya meel walba marka kullama nabad la yahay waxaa diinta islaamka ganacsiga istimaarka maalgashiga caalamiga ah fargelintii oo yaraata horumar maxaanku dadka isticlaada ilahi wuxuu lahay jacal baynaku yani maaragtay casa jacal an yara baynaku baynaku ma caadiyatu minhu mawadda aladina caadiyatu minhu mawadda mawadda ilah dhahay subxana wa taala rabbilcaalamiin casa an yajcala baynaku bayn aladina caadiyatu minhu mawadda ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu kuwa isnecbadeen jacayl idina u dhigo maxaan u diidana marka inaan isticlaano allaba dhahaya inaad isticlaatiin marka waxyaabihii aan isku nacna hadday meesha ka baxaan ee waxyaaba aan isku jeclaan karna yimaadiin in la isticlaada waajiba qur-aankeenu sheegaya marka faa'iidooyin badanaa ku jira marka waa tahay dadka soomaaliyeed caawa maxaa ugu baaqaysaa xiriirkan cusub ee dowlad ahaan deriskan ilaa soomaaliya la gashay maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa in ay dadka soomaaliyeed shubhooyinka la ithaareynayo oo arrintaas ku saabsan iyo cuqdadaha iyo dacayada laga fidan hortmaa iska dhigaan in ay biya sacbadaha looga dhargaha la yidhi ay kuwa siyaasiyiinta oo golayaashan ogu jira iyo kuwa aqoonyahanka oo dalka jooga ama dibadda jooga inay intay soo baxaan oo dowladda u yimaadiin oo garab istaagaan iyo istaraatiijiyada cusub ee geeska africa gacantooda wax uga dhigaan dabcan degdeg ma jiro sida hadda aan ka warqabno oo madaxda qarankan ay noo sheegeen waxaa waaye arrintu tartiib ay u soconaysaa ganacsigaa lagu bilaabayaa kadibna odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo isboqboqanaya tartiibaa la sugadaa waxaa loo soconayaa in nabaddii iyo wada noolaashadii iyo deris wanaaggii la nooleeyo kadibna wixii business iyo waxaas adduun kale uga sufran yihiin qur-aanka aayad waxaa ku jirta suurat naxl alla uu leeyahy subxana wa tacaala meesha aamina wadalala matala qaryatan kanat aaminata mutmainna yaatiiha risquha raqadan min kulli makan fiiri ilahay wuxuu tilmaan ku bixiyey magaalo caasimad ah oo degan oo amni istiqraar leh dowladnimo iyo nidaam iyo waxalba ay ka jiraan ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala yaatiiha risquha quudkeeda wuxuu uga imaanaya min kulli makaan meel kasto adduunka kamid a meesha nabad ah adduunka o dhan baa soo maal gashanaya adduunka o dhan baa usoo guuraya waa la isugu imaanaya marka geeska africa markii dowladuhu iskaashadaan oo istaraatiijiye horumar samaynaysa iyo amni oo istaraatiijiya ay ku heshiiyaan oo ay gacanta isqabsadaan adduunka o dhan baa imaanaya maalgashi ku samaysanaya shirkadaha caalamiga o dhan baa imaanaya mandiqadan marka mandiqa qaniya jiddan ay noqonaysaa khayraadka baadinka dhulka ku jiray oo aan hawo laga qabin hadda kii dusha saara xataa lagama faaidaysan karo lana colaado iyo fitan iyo qaxab lagu jiraaba waxaasoo dhan meesha ka baxaya kan dusha saaran iyo berlin oo laga faaidaysanaa kan baadin ardu ku jira dahabka iyo uraniyumka iyo barwaaqada ka buuxdana iyo shidaalka iyo gaaska dabiicigaana waa la soo saaranaya dadkuna wada ganacsanayaan waxbaa la wada dhoofsanaya marka faa'iidooyinkiisa lagama sheekeyn karo waxaan ugu baaqayaa marka bulshada soomaaliyeed tashwiishka in laga daayo iyaguna inay dhigaa ka fadhaystaan in la iskaashado in la aado la safro adisaba la tago asmara la tago jabuuti iyagoo walaalaheenba iyaguaba shaqadeenna waayo maba lugtaba kama bixino oo maaratay waa walaalaheen maalin kasta maaratay soomaalidu mushaaxday tagtaa muqdisho in sidaas oo kale loo yimaado la iskaashado ganacsi laysla samaysto dadkaan dhahaya haddii xuduudda laysu furo waanan kusoo duulaa waana la qabsanaya waxaan leeyahay su-aalaan weydiinaya ethiopia iyo kenya fiisa laysuma qaato xadkoodana lama xiro waa laysu socdaa
هذا كبر حديد محن كور هذا إسليه بور الرعديد ساس موير دق دق إلى أدي سواس سواس عكرتها مركا مع ذلك نيروبي مارت هذه تبين صايع عاية ما قالوا قارس ما قارس ما هي ما ناي نور بدل كيس وجوجا لكن دناها دولة دي إيه دناها شعوب تسلافة يكلي مركا شكي قانا أنا قلت إنه كسود دولة روك إنه كلي وريجا وبربغاندا سياسية دوحة جرا مجرا ما رجع عذبة واتعالى وما صنتها إنتاس أي كسوق قبلينها برامج كعابة وعكوسها صنع أمن يستراجيد ذلك إيه حيث كعصب دولة الصومال لها درس كاسيدة إثيوبيا إلى تلة إلى جيبوتي وحن عاو مرتنوغا برامج كاشي عالوديس وكما ده علماء ده صوماليات عنو عبد القادر أحمد أيها نسع السينة يي عنيكي صاحب ده كالهي فرص مضى وحن نكتين السياسيين بتكليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Come on, we'll have to go on.